waxaa maanta magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska lagu qabtay xaflad lagu xusaystay 18kii May. Haddaba dadweynihii ka soo qayb galay oo tahniyad iyo salaan isugu jirtay u diray dadweynaha reer Soomaaliland, waxaana ka mid ahaa hadalo sida tan: Allahi ta'ala wa barakatu. Anagoo ah jaaliyadda reer Birmingham ee UK, waxaanu halkan ugu dabaaldegaynaa sanad guurada Soomaaliland oo ku beegan 30 sano. Madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkiisa waxaa leeyahay hambalyo in ka badan Soomaaliland. Ictiraaf uma baahna, Ilaahay baa ictiraafay. Sanadka ka sii dambeeya insha allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan iyo heer ka sii sarreeya inay gaadho. Waxaa leeyahay dhammaan Soomaaliland hambalyo madaxweynahayaga iyo shacabkayaga iyo dalkayagaba. Sanadkan sanadkiisana insha allah khayr iyo bashbashiyo barwaaqo ku gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo uga dirayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Soomaaliland, salaam baan u dirayaa ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland, qabanqaabayaasha xafladan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ay ka mid tahay Shukri, Caasha, Hibo, waxaan idleeyahay jasaaka allaahumma khayr, waa mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan hambalyada labaad uga dirayaa TV-ga qaranka iyo TV-ga bariga codka Afrika. Waxaan leeyahay maasha allah ilaahay khayr haydin siiyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland, ugu horreeya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay iyo ciidanka qaranka dhammaan, ilaahay garabkiina ha galo. Waxaa xafladani ay ka turjumaysaa sanad guuradii 30aad ee Soomaaliland. Waxaan u leenahay FIFA Soomaaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay habi ay tiin may waan 30 jirsanay, 30 kaloo sano dambana aan jirno aan joogno. Alxamdulilah, aad baan idin wada salaamayaa. Hambalyeynayaa bulshada reer Soomaaliland oo maaragtay iyo waddankeena Soomaaliland oo 30 jirsaday. Maasha allah, happy birthday, happy 18 day. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa inagoo ictiraaf haysana, oo maaragtay calankeenna iyo maaragtay waddankeenna adduunka caan ka yahay, iminkaba waa caanay laakiin laynaga ictiraafsan yahay inuu ilaahay subxaana wa tacaala ina tuso sanadka soo socda 2022 insha allah. Waxaan ka salaamayaa maxay tahay 18 May Soomaaliland, waa maalintii xornimada aan qaadanay. Waan 30 jirsanay, sanad kastoo sidaa u buuxsama. Ilaahay sanadka sanadkiisa dambe sida khayr iyo caafimaad ilaahay haynagu gaarsiiyo. Raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anoo ku hadlaya magaca Soomaaliland Women Empower, waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliland oo dhan munaasabadda 18 May. Hambalyaan u dirayaa, waxaanan u dirayaa gaar ahaan madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi, iyo waxaan u dirayaa shicibka oo dhan.